أنا مدحينا محمد عبد الله محمد فرماجو مركو هاري وحنكا يوم هذا علينا يا سيدة شرفت له وقد يقو مقع وضي حلك رئيس الوزارها جمهورية سوماليا وانكا أقبلي وحانا أدو فرح سنة هاي إن آن أنا يقو دتكي دلكي واجب كي سارن كشغين دونا إن آن كل شغين دونا سي hufan oo habsami leh waa ogahay inuu yahay xil aad u adag waa ogahay wadanku inuu joogo meel adag dadka Soomaaliyeedna ay uumi yihiin dowlad waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsaha badan marka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyo soo jeedista madaxweynaha inaan sida ugu dhaqsaha badan ku soo magacaabo dowlad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hadafyada madaxweynuhu uu balbalaariyay anigoo la tashan doona gudoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha madaxweynaha anigoo uga mahadcelinaya magacaabista uu magacaabay waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan inay nagu siiyaan gacan sidii aan waajibkan u gudan lahayn annagoo isku dayi doona inaan sida cadaaladdu ugu habboon tahay waajibka ku gudanno. Waxaa kalaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in sida uu madaxweynuhu sheegay xilku uu nagu yahay ammaan, ammaanadaasna aan sugi doono. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu garab galo. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsaha badan kadib ansixinta golaha shacabka inaan soo dhisno dowlad ka turjumaysa shacabka oo dhan shacabka Soomaaliyeed waxaan la qaybsan doonaa khibradeyda waxaana kasoo shaqeeyay meelo badan oo ay ka mid yihiin hay-ado kala duwan local international